dhulkii anunku aan xaqa ulahayn dad muwaadin aannahay oon u dhalanayon kudhalanoonku ilmdalana nala kana qaadayodowladu ay naga qaada innala siiyana aan xaq ulahayn qoysaskan oo labakun sagaaliyo tobankii maamulka gobolka banaadir uu ka qaaday dhulkii ay ku lahaayeen inta u dhaxaysa xerada turkisom iyo warshadii nacnaca ee degmada wadajir ee gobolka banaadir ayaa ka cabanaya in shaqsiyaad gaar ah la siinayo dhul dowladu sheegtay in ay ugu beddelayso oo ku yaala xerada bangala ee degmada dayni leh waxaay sheegeen in ballanqaadkii dowladda ee ahaa in dhul kaleh loogu bedelayo dhulkooda aan la fulinin taa beddelkeedana ay ka war heleen in dhulkii lasii lahaa dad kaleh magacooda lagu siinayo kuwaasi oo laga dhigayo inay ahaayeen dadkii laga qaaday dhulka turkisom ilaa warshada nacnaca ee degmada wadajir gudoomiyaha gobolka el... banaadir ahna duqa magaalada muqdisho sheekh yuusuf xuseen jimcaale madaale ayay ka codsadeen in arintan uu wax ka qabto islamarkaana la siiyo xuquuqdooda ee ah dhulkii loogu beddeli lahaa kii ay ka qaadatay dowladda oo magacooda lagu qaadanayo waxaa naga maqan dhul aan leenahay innagu oo dowladda soomaaliya ay noo no sheegtay no inay u baahan tahay o isticmaalayso oo ay noogu beddelayso dhulkeenna mid lamid ah ama ka qiimo badan ay noogu beddelaysay balla naga qaaday welina aan ka sugaynay oysana siinin allah u naxariistee gudoomiyihi hore injineer cabdiraxmaan yariisow xilligai owhaayay xilka gobolka banaadir ayaa nagala jejabiyey oo dhulka nagala qaaday waxaa nagala ballan qaaday in nala sii doono mid isaga lamid a ama ka qiimo badan waxaana waday isla gobolka banaadir madax ka mid a waxaana waday guddoomiye ku-xigeenkii n howlaha guud aadan sheekh cali fiidow ninkii la dhihi jiray rag ay ka mid yihiin ayaana kaxeeyey oo na tusay dhulka ay doonayaan inay noogu beddelaan na tusay waana kaxeeyeen waxay na geyn degmada daynii leh waxayna geeyeen xero milateri uu lahaan jiray oo la dhihi jiray bangalo iyo kuwa ku dhedhow waxayna dhaheen halkan ma ku qancaysin in laydin siiyo waxaan dhahnaa haddee dhulkayna weynaye mid lamida na siiya adinkaa naga ballan qaadee oo waxna siiya waa sugayna ilaa xilligaas hadda waxay taagan tahay in bengalo iyo xeryooyinkii u dhowaa la jarjarayo oo la siinayo ninka dooda badan la siinayo ninka madaxda ah la siinayo ninka hadii ala yh laga xishoonayo la siinayo ninka guddiga ah la siinayo cid allay ciddii aan muxuu ahaa la leeyahay lama reebi karo la leeyahay annagana aan nala siinayn bay taagan tahay ma u dul qaadan karno waxaan u fadhiino haddii allyea sugaynaa ilaa iyo hadda ballanqaadkii dowladdu ay naga ballanqaaday oo ilaa iyo hadda aysan noo fulin in ay noo fuliso ayaan odanana waxaan ka codsanaynaa dowladda soomaaliya <laughs> madaxweynaha ra-iisul wasaaraha gudoomiyaha gobolka waxaan ka codsanaynaa haddii a la yidhaahdo in ay arrinta hoos u fiiriyaan in ay arinta hoos u fiiriyaan oo ay cadaaladda haddii an la yidhaahdo ku dabakaan ayaan ka codsanaynaa hadiawaxaan dacwadeyna gaarsiineynaa oo dhibanayaasha in la soo fiiriyo oo dulmigii ku dhacay laga gacan mariyo waxaan ka su'aalaynaa oon u jeedihaynaa oon ka dalbaynaa oon ka rabnaa in ilaahay waafajiyana waa ugu duceyhaynaahe emaaragtay duqa magaaladan oo muqdisho la yidhaaho gubernatoore heera oo la yidhaah sheekh yuusuf xuseen jimcaale almulaqab bimadaali raggiia dadkii aan iyaarkii aan hawsha ka daalin lugu lugu lagu naanisay waxaan rajaeyahaa ina inuusan daalin oo ilaahay u fududeeyo waxaana u rajayahaa inuu cadaaladda dabaqo ukaas ninkaasaa naga jajabshay oo yariisu la dhici jiray ka dibna inta waxaa waaye markhaati aaluw leeyahy intuu warqada noo qorayo uu na yihi dhulkiina waa la ydiin beddelaa oo maxaa laydinka siihaa maaratay meel ala hulkiinna militeriga qaatay militari dhulkiisaa laydin siihawna yiri maadaama militari dhulkiinna u qaatay tari dhulkiisa ha laydin siihaawna dhahay waxaan rabnaa hadda haddii ilaahay yiraahdo in waxayna na la siiyo dadkii maaratay dhulkaas agoon iyo itiin iyo maaratay dad docafaa iyo dad an kulli waa isugu jirnaa laakin waxaan rabnaa wix xaqaynayaan rabnaa wax kale ma rabno waxaan maqalnay in maaragtay dhulkii anaga aan degayni u aan lahayn in dad kale maaragtay loo bedelaayaan maqalna hadday taasu jirto inaad naga qabataan rabnaa haddii kalena xaqayna na la <laughs> siya sidiisaba oodna siisiin ayaan idinka codsahaynaa dowladda <laughs> uu madaxweynaha kaya xasan sheekh maxamuud ra-isal wasaaraha baarlamaanka <laughs> kulli adiga guddoomiyaha gobolka cadaaladaan idinka sugaynaa <laughs> cadaaladaha idinka sugaynaa dhulka xaqa aan u lahayn inaadna siisiin ayaana rabnaa annaga dhulkaas macnaha waa degeneynay siday akhaartuw u sheegeen ceel baa noogu yiilay waxaa noogu yiilla masaajid dugsi qur-aan noogu yiilay qubuur dadka naga dhinta aan ku aasanaan noogu taal waxaan codsanaynaa dhulkaas in macnaha markii horeba guddoomiyii hore wuxuu noo sheegay inuu noo beddelaayo dhulkaas xaqeenna waa in nala siiyo oo naloo bedelaa dowladdan cadaalad ayaa laga sugaayay iin badan oo ka mid ana waxay noo sheegtay inay macnaha musuqa la dagaalamayso cadaaladda hirgelayso dhulkii anunka aan xaqa ulahayn dad muwaadina aan nahay oon u dhalanay oon ku dhalana oon ku ilmo dhalanay nala kana qaadayoo dowladdu ay naga qaaday innala siiyana aan xaq ulahayn haddii dad kalana siihayo idinkuna kuma jirtii naleeyahay nala leeyahay waxay nala noqotay cadaalad xumo aanan u dulqaado karin waayahay guddoomiye marada raantale ee taraashan ee lamada garab kuu saaray hadda waa kuucaddahay haddii marada dhiig kaaga dhaca waa ka dhaqantaa haddowse dhuuxagaaraya lafaha waa u dhimata inya dadkala siiso oo dadkii xaqa u lahay aan ahayn maradaadu yay ku sirjamaabinmdusbllq